hotel ka weyn ee xeebta ku yaala ee beach ayaa saaka waxaa lagu caleema saaray ugaas cusub oo ay soo doorteen 4 tabeelood ee dunwadaag ee gobolka saaxil degan ugaas abdi cali warsame oo loo yaqaan abdi cali quti ugaaskan ayaa sanadihii u dambeeyay waxa uu ka shaqeynayay arimaha diinta iyo waliba arimaha suluxa ah ee dhinaca dhaqanka ah munaasabadan cali masaarka ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin cuqaal odayaal dhaqmeed iyo weliba marti sharaf sare oo ay ka mid yihiin xildhibaano golo degaan waxaana madashan cali masaarka ahayd ugu horreyn ka hadlay odayaal dhaqmeedka kala duwan cuqaasha iyo weliba salaadiintii iyagu ka soo qayb qaatay soo xulidda ugaaskan ugaas cabdi cali warsame oo aanu halkan keennay oonu ku caleema saarnayno bulshada gobolka saaxil oo dhan horta ugaas buu yahay markay baahideedu timaado ahaan waxaanu ka soo xulnay beelaha dan wadaaga dadku waxau iska hadal badan yihiin laakiin isaga baahi ka muuqatay gobolka ayaa keentay oo had iyo jeer dadkay damaqday anugu aan ka mid ahay anuu hargeysa jooga loo xanibnaa taysaro dowladda hoose inaan yar looga qaadayo ama inaan marka saasi daraaddeed dadku waanu u soo xulnay iyo sababaha keenay baa sidaasa marka isagana waxaanu leenahay ku soo dhowow baahda dhaqanka waa kugu soo dhoweynaynaa halkan waxaanu maanta ku caleema saaraynaa ugaas dhaqan oo baahda dhaqanka ku soo biiray baahna ugaaska guud ee beelaha dan wadaage amba gobolka saaxil halkan waxaan ku caleemsanaynaa ugaas cabdi cali warsame oo beesha dan wadaage ka sharxan waa looga maarmi waayey cuqaasheedaa waxay u badan tahay hargeysa caalkhadar oo kolkol tuulooyinka looga yeedha mooyaane sidaas daraaddeed hawshii baan ugu soo muruxsatay waxaa la yidhi kaayana damiinta maalin walba caaqir ciise muusun baanu gaadi qaadanaa sidaas daraaddeed waa looga maarmi waayey intaasi kadibna marti sharaf tii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa bogaadiyey caleemasaarka ugaaskan cusub ee ugaas cabdi cali quti run ahaantii madashan qiimaha leh ee bilan ee buqran aynu ku caano shubayno maanta ugaaska guud ee beelaha dan wadaago ee lagu soo qoray taytalkiisii uu ku nabad iyo caanamaalay ee ugu horreeyey ee ahaa mujaahidnimada waddankana dhiigga u soo shubay ilaahayna ka soo reebay kuwii maxay hayday ku hoyday maalintaa ku shiiday xafladdan la soo agaasimay ee maanta lagu caleema saarayo mujaahid ugaas cabdiraxmaan cali warsame waxaa la yidhi boqor xigto wuu ka dhashaa tolo wuu xulaa ugaaska maanta halkan waxaa kolay laga soo wuxuu ka dhashay beesha wadaage waxaana loo soo xulay dhammaanba beelweynta somalilan oo dhan ayuu maanta ugaas u yahay maanta ilaahay beesha wadaago wuxuu waafajiyey sidii dadkii igu horreeyaba sheegeen haddii ay cid magacaabi lahaayeen ninkii ugu qiimaha badnaa ee booskaa qaban lahaa baan aaminsanahay in maanta ugaas cabdi cali loo magacaabo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan beeshaana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cabdi kuma cusbaa xilalkan wuu hore u hayey golaha dhaqankana hore ugu jiray laakiin waa lagu caanashubina maanta lagu caanashubayaa beelaha wadaaga waxaan leeyahay kolley nin baa keenina idina u asiibteen allaha ku soo dhawow cabdi cali awalba madax dhaqameedku ka mid ahaa dadka ku shaqeeya isagoo aan suldaan iyo caaqiltoon ahayn dadka ku shaqeeyu ka mid ahaa howlo badan baan wada galay waxaan leeyahay waa tii oo maantana xil loo sii dhiigo oo loo sii magacaabay waxaa halkaa ma garanaysaayey sidii la sheegay hawsha beelaha dan wadaage markay suldaanka ka baalla dheeraatay iyo cuqaasha inay ugaas yeeshaan way isla garteen waa laga shiray waa la soo saaray waa la keenay cabdiraxmaan cali warsame maanta beelaha dan wadaago aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii uu sheegay cabdi caliye hadday nin keeni lahaayeen horta way asiibeen maanta cabdiraxmaan cali warsame inay keenaan waa ugaas aadan ciise ah ugaaskani maanta waxaanan anigu ballan qaadi doonaa haddii alla yidhaaho
oo aynu imanka masharixiin baanu nahay oo waxba ma hayno dadka waxaanu nahay dee dadka dawarsanaya laakiin haddii alla na guuleeyo maadaama oo isku afkarateen inuu noqdo ugaaskeni ugaas caleemasaar weyn la sameeyo oo laysu yimaado oo lagu qabto meelaha dhaqanka iyo aynu ka soo jeednay degaankeena haddii alla yidhaah oo reerkuna u dhigan yihiin oo u siman yihiin beeshii soo xushay aad baan ugu mahadnaqaynaa hubin ama madax dhaqameed barta ka hadlayay mar dhaweyd wuxuu yidhi wixiisa wuu sitaa dhaqankeennii horeu hadalkaasi ka hor imanayaayoo sidii halkan looga sheegay eedadii musharax simsam ay ka sheegtay madax dhaqameedka waxbaa la siin jiro waa la xoolayn jiray si ay kelmaddiisa iyo dhaqankiisu iyo haybaddiisuba u taagnaato ugu dambayntiina ugaaskan la caleema saaray ugaas cabdi cali warsame oo loo yaqaano cabdi cali quti ayaa ka dalbaday in loo duceeyo isagoo si weyna ugu mahadnaqay akhyaartii dhaqanka iyo mas-uuliyiintaba kala ahayd ee ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa horta hadda koowaad ilaahay ba iskale talabaadna ka soo qabgalayaasha waa halkii galbeediye aad iyo aad baan idiin salaamaya aad iyo aad waana mahadsantiin anugu wax kale odhan maayo dee ay duceeyoun xilbaan lay saaray waa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom